halka waxa saakan ugu yimi wasaaradda maaliyadda uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda waxa guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka taa uun iyo niqaashkeedii uun baan ka wada hadlaynay iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda taa uun baanu insha allah isugu nimi kulankan aanu maanta halkan ku yeelanay wuxuu qayb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa la soo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii hayso, kaasuu markaa ujeedada ahayd maanta. Kabacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, imikana waa 11-kii. Taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baarandigeen, u soo dirseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aalaha ay ina weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha allah.